حليبا مركا عن وحدة دنيا أقاسمي نبا الشيخ عبد الرحمن أيا وحي قولي حالي طولي وحي قولي آد بانو نحوه مكاسان كوري محال عاي شو وحال صوح اللي حوك هاي إيلي مكاسان تلفون كي سنة وموسى في كراسنين أشوري واه حوك هاي مدحوينة وحولي مكاسان نحاني سيد بلاية دا محا عاوة كاسون غلاية مركي دنبا ايو ايلي وامد حمل عرم كاسوي ها مركا ان روتي تاسي وحي دران كي تستي وحوي باشو يو اوذياش يو الشيخ يدو هل كي كتا اجيهن ان حسب الوطني انتي وينغا مغنا ان مرشح مداويني واحد تري بيان اقويا كدانيات باشا عربي صوص ارتي ويكتا جيريسي شروينو سيدو دعي inaani doorashadu dib u dhicin in doorashada xilligeedii la qabto sidoo kale dhalinyartaas oo qurbaha iskaga timid waxay sameysteen akoon ay lacag ku shubayaan si iyagu baahida iyo hawlaha xisbiga marka la qabanayo aanay meel kale ba aanay u tagin halka ay kala baxaan ay ku dhaqaajiyaan sidoo kale waxa jiray kulamo maalmo dhaweeyto la xaga madax dhaqmeedka u socdaya xisbiga arimuhu meel fiican bay marayaan waxaan deganahay masallax haafada diyaaradda agteeda salaama yuusuf cali koore gurigeyga yakiisu iska soo horjeeda waa xarun uu xisbigu iskugu yimaado salaabaan balanteedu waxa weeye noofambar laba wasiir iska soo horjeeday noqon doonaa baan ku dhahay ama doorashada ayaa xilligeedii qabsan doonta hadalka anigoo ku sii dheeraanayn gabagabadii ayaynu ku sii dhownahay wuxuun baan idii sheegayaa guddoomiye xirsiyo cabdiraxmaan beesho inay diyaar u tahay shirweyne ma ku dhaco wanaag iyo xumo way ka soo baxaan laakiin waxaan aaminsanahay in halkii beesha arabay taagnayd inuu ka sii dheeraaday waa aqoonta isoo kordhay waxaa ka mid ah xirso kale aqoonyahanno aad u fara badan oo dhakhaatiir ah oo runtii aan siyaasadaha ka soo muuqan jirin ayaaba wiigan haddii ilaahay raaxdo kuwii shaqooyinka hayna ay dhigayaan kuwii kalena ay dhigayaan si ay taageerada xisbiga iyo guddoomiye xirsaha ay muujiyaan haddii ilaahay raaxdo.